kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulanti waxaan wareegsan daawadayaal idilahaantiba meel kasta aad joogtaanba halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland studio-hiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka idin akhriyo anigu ah Guuleed Cabdulqaadir. Qodobada ku maqli doontaan warkanana waxaa ka mid ah xubnaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa degmada Carmo ee gobolka Bari waxa uu magacaabay gudoomiye ku meel gaar ah kaasoo xilka sii haynaya inta ay degmadu ka yeelanayso gudoomiye rasmi ah. Hilaaliyaha guud ee dowladda Puntland ayaa ugu dambeyn waxa uu shaaciyay xilliga qisaasta dilka lagu fulin doono dambiilayaashii kufsiga iyo dilka isugu daray maxamed Caysho Ilyaas Aadan. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland iyo wufdi hoggaamiye ayaa waxay gaareen degmada Boocam ee gobolka Sool halkaasoo dhowaan uu ayax weerar soo qaaday uu waxyeelo u geystay dhul daaqsimeedka iyo waliba dhul beereedka deegaanka Boocam. Dibadbaxyaal reer Iiraan ah oo ka caraysan diyaaraddii dalkaasi Ukraine laga lahaa oo ay soo rideen ciidamada cirka ah ee dalka Iiraan kadib markii ay ka kacday magaalada Tehran iyadoo ku sii jeeday Kanada ayaa waxa ay ka cabanayaan in Iiraan ugu dambeyn ay qiratay inay iyadu diyaaraddaasi soo riday, waxayna ka dalbanayaan hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatollah Khamenei inuu xilka ka dego isxasilo maadaama isagu uu mas-uuliyaddii amarka lagu bixiyey uu lahaa. Intaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada aan idinku hayo warkeena caalamka. Haatanna waxaad u diyaar garoodaan warkaasoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdiga uu hogaamirayo oo dhowaan safar shaqo ku tegay gobolka Bari ayaa degmada Carmo ee gobolkaasi Bari waxa uu magacaabay madaxweynuhu gudoomiye ku meel gaar ah Maxamed Ibraahim Faarax ayaa sii hayn doona xilka gudoomiyenimada degmada Carmo ee gobolka Bari inta degmadu ay ka yeelan doonto gudoomiye rasmi ah. Maxamed Saciid Qoslaye ayaa warkaasi noo soo diray. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay eber lix kuna asteysan Januari 8, 2020 ku magacaabay gudoomiyaha ku meel gaarka ee degmada Carmo ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 8aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha shaqo ee degmada Carmo, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimo ee shaqo, markuu tixgeliyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey waxa uu Maxamed Ibraahim Faarax si ku meel gaara ugu magacaabay gudoomiyaha degmada Carmo ee gobolka Bari. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka madaxweynuhu saxiixo wuuna saxiixay. Maxamed Saciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe. Iyadoo in buddaaba shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali weyn ay ka dursugayeen halka uu ku dambeeyey kiiskii marxuumad Caysho Ilyaas Aadan oo sanadkii hore dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo, ayaa ugu dambeyn xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Cusmaan waxa uu shaaciyey waqtiga lagu fulin doono dilka raggaasi lagu xukumay ee horey ugu xukumeen maxkamadaha kala darajooyinka sareeya ee Puntland. Suweys Gacayte ayaa warkaasi waxay ka soo dirtay magaalada Garoowe. Xeeraaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa Puntland TV u xaqiijiyay waqtiga la fulin doono xukunka dilka ahaa ee maxkamadaha Puntland ku xukumeen saddexdii nin ee kufsaday Caasho Ilyaas Aadan. Xeeraaliyaha guud ayaa sheegay in xukunka la fulin doono 11-ka bisha 2-aad 2020 marka ay saacadu tahay 8:00 subaxnimo, goobta laga fulin doonana ay tahay Boosaaso. Kiiska Caasho Ilyaas Aadan, Allah u naxariistee, ayaa soo maray marxalado kala duwan oo maxkamadeed oo kala ah maxkamadda darajada 1-aad, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha sare oo ugu dambeyntii labada maxkamadood go'aankoodii hore ku raacday. Suweys Gacayte, warbaahinta dowladda Garow. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxa uu ka firay shir weynaha 3aad ee howlgallada cudurka duumada oo ay ka qayb galayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jacfar Macalin Maxamed ayaa warkaasi inoo soo diray. Waa kulanka shirweynihii 3aad ee dib u eegista howlgallada caafimaad ee cudurka duumada.
wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland ayaa iyadu marti gelinaysa shirkan mas'uuliyiin ka socday dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka khabiirro caafimaad oo ka kala socda hay'adaha caafimaadka adduunka iyo Afrika ayaana ka qayb galay kulankan oo socon doona muddo 2 bari ah sida uu faahfaahinayo madaxa ka hortaga iyo daweynta duumada ee wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland Dr. Cabdikariin Xuseen Xasan malaria program review uga hadan sharaxaad yar ka bixiyo waxa weeye in dib loo eego shantii sanaba ee barnaamijka programka malaariyada ee guulihii uu gaaray waxyaabihii challenges ka ama caqabadihii soo maray kadibna recommendations iyo talabixin laga soo jeediyo talabixintaasna lagu saleeyo national strategic plan-ka cusub ee shanta sano ee soo socota phase-ka 4 wuxuu noqon doonaa qorista report-ka laakiin phase-ka 3 oo ah muxuu ahaay in dib sidii dib loogu fiirin lahaa wixii thematic desk review-gii ka soo baxay workshop-kii Addis Ababa lagu qabtay dib daatadii loo fiiriyo oo xarumaha caafimaadka iyo meelaha ay khusayso loo tago marka laba bari oo workshop halkan lagu qabanayaa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay shirkan wuxuuna tilmaamay in natiijo fiican ay ka soo bixi doonto malaria program review-gii hore oo la sameeyay iyo kan dabcan waa inay waxun ku kala duwanaadaan sababtoo ah khibradu sidii hore way ka korortay cilmigu sidii hore uu ka badan yahay skill-ka dadka joogana inta hore uu ka badan yahay muxuu ahaayeyto wadcigu wuu isbedelay wax badan baa iska bedelay marka waa qasab inagana inay wax iska bedelaan muxuu ahaayeyto strategic plan-keenna soo socdo iyo muxuu ahaa interventions-ka aan sameynayna intuba wasiirka wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland Jaafar Xasan ayaa tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan shirkan dib u eegis wax ku ool ahna lagu sameeyo hawlaha caafimaad ee duumada la xiriira marka waxa loo baahan yahay caafimaadka in meel looga soo wada jeesto guud ahaan gaar ahaan kanaynu hadda meeshan isugu nimi oo ah malaria runtii waa arin aad u muhiim ah in dagaalka lagu jiro malaria ujeedkeedu yahay in la yareeyo aakhirkana la ciribtiro aad iyo aad bay muhiim u tahay maadaama dhulkeena ay dhibaato badan malaria ku hayso aad iyo aad u badan iyo meelo kala duwan oo ka mid ah Afrika iyo Aasiyaba waxa weeye shantii sanadood ee la soo dhaafay in dib loo eego wixii la qabtay wixii wanaagsanaaday si fiican loo qabtayna la isugu hambalyeeyo wixii caqabado ah ee dhacayna la eego lagana wada hadlo sidii loo xalin lahaa oo aanay dib ugu dhaceen isla markaana shanta sano soo socota ama muddo soo socota idin qorsheysan in la qorsheeyo sidii hawshaas loo gali lahaa wixii caqabado ah ee hore u khaldameen aanay dib u khaldameen oo aad uga faa'iideysataan khibradii hore aad uga faa'iideysataan in aad plan-keena soo socda aad ku hagaajisaan Jaafar Macal Maxamed warbaahinta dawladda Puntland Grow Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid iyo wafdi uu hoggaaminayo oo safar shaqo uga ambabaxay caasimadda Garoowe ayaa waxa ay ku tageen dooxooyinka xoolo daaqsimeedka ee degmada Boocame hoostaga kuwaas oo dhowaan u ay xagaarsiiyay dhibaato deegaan Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac ayaa warkaasi noo soo diray Wafdigan oo isku jira wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dawladda Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid wasiirku xigeenka wasaaradda deegaanka iskudwaha gobolka Sool ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale ayaa shalay galinki dambe kormeer iyo korjoogteen ku tagay dooxooyinka hoostaga degmada Boocame ee gobolka Sool reer guraaga degan dooxooyinka daaqsinka ku wanaagsan ee gobolka Sool ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka cabanaya anyax dhibaatooyin ku haya daaqa dooxooyinkaas Wafdiga wasaaradda deegaanka ka socda ee halkaasi gaaray ayaa sheegay inay soo diri doonaan kooxaha la dagaalanka anyaxay wasaaradda deegaanka Puntland Cabdirsaaq Cabdullaahi Shire oo ka mid ah xoolo dhaqatada halkan ku nool ayaa ka warbixiyay dhibaatooyinka oo anyaxu ku hayo dooxooyinkan meeshaan ka hadlaya waa dooxada galmlaar waxaan ugu habsaday bahal la yiraahdo ayax waxa weeye bahalkaasi dhashiisa ku wuxuu kaga tagay meesha koronkoradii kaga tagay hadda waxaan haystaa koronkoradii weeye waxaan ku aragnay meesha la yiraahdo goobo ka mid ah galmlaar dhexdeeda sida tunoolo kale qurac buul kale meesha la safaruuran ee aaga hayna aaga weeye baalkaas waa baal aan dhirta daaqa waxba reebayn waxa weeye waxaan aad iyo aad u jeedinayaa dadka wax ka qaban kara ee sida dawladda Puntland oo kale ee hay'adaha waxaan qaabilsan inay baalkaas sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabtaan
sida saacadsanana baalkaasna waa cad oo waxba reebayn waqtigaana waa laba asbuuc adigu laba asbuuc laba toddobaad laba jimcaha meelaha soo kale waa joogaa gool ugu sheegay adigu laakiin anagu waxaan aragnay qaybta meelaha qayb maanta lagu arkay qayb shalay ilaa doorhaad ilaa anuu markaan arkay xilliga ugu horeeyay arkay doorhaad bay ahayd wasiirka xigeenka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Faysa Cali iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool Muwaarig Mire ayaa dhankooda iyaguna goobta ka hadlay ruuxanta wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada waxa uu aasaasan tahay inuu wax ka qabto baahiyaha degdeg ah ee deegaanka iyo beeraha wasaaraddu markaan u gaarsiinay reportka ah in ayax uu ka dhashay deegaanka Garanbalaad wakumaasay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenadu inay si degdeg ah ugu yimaadaan run ahaantii waanu aragnay waxyeeladiisuna way badan tahay deegaamo badan buuna dhibkaasi iyo harakadaas ku haya kolley intii tabarinaga gaadhaba waxaan jecelnahay inaan gurmo degdega la gaarno intii aanu wax ka qaban karno waa dadaalayna waana ka qabanaynaa insha allah wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Ismaaciil Diiri iyo Gamaadiid ayaa sheegay in dooxadan usoo diri doonaan kooxaha qaabilsan buufinta ayaxa annagu halka waxaan maanta u nimid inaanu aynahay ku soo aragno ayaxa ama kabakarada halka maraysa iyadoo lagu sheegay dhowr meelood si aanu markaa operationkii aanu wax kaga qaban lahayn aanu u sameyno sida aanu ugu korgelinno baryahan ba wasaaraddu waxay ku hawlanayd ayaxa Puntland ku habsaday meelo badan sidii wax looga qaban lahaa imagna waxaanu ku jiraa tiimamkii oo qaarra imanka gacanta ku hayaan qaar kale la soo bilaabi doonaan halkan ka bilaabi doono iyo meelo kaleba intaas baa socdaalkayga maanta ahaa waxaan rajaynaynaa dadweynaha aad ula shaqeeyeen noo tilmaamay iyo istuwaa aad bay mahadsan yihiin wixii laga bilaabo barina waxaanu bilaabi doonaa sahanka waxaanu ku xujidaynaa operation in la buufiyo oo aanu gacanteeda kaga qabanno shamaakaad Qadir Jaamac warbaahinta dowladda Puntland garowe Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, ayaa magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxay ka furtay wadatashi ku aadan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo waliba kor u qaadida arrimaha nabadda. Umul Khayr Cabdiwali Jaamac ayaa warkaasi ino eegaysa. Shirkan oo ku saabsan wadatashi ku aadan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo kor u qaadida nabadda ayna soo agaasimeen ururka midnimada haweenka Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa waxa ka soo qaybgalay haweenka haldoorka ee Puntland Xalima Faarax Godane gudoomiyaha ururka midnimada haweenka Soomaaliyeed oo kulankan saddexda maalmood soconaya soo agaasimay ayaa ka warbixisay ujeedka kulankan iyo aasaaska ururkan Gabdhaha Soomaaliyeed nabad maanta lagu naaloonaayo dadka dhaliyay waaye dadka maxay ahayday in hormuudka ka ah waaye hadda inta yar ay la haysto hormuudka ka ah waaye hadaan la xaqiraynin waxaan rabnaa 30 sano waxa inagu hoggaaminayay muxuu ahaa anaga oo dhibka ugu badan iyo dhalinta ugu badan baan qabno nabada hadana ragaan ugu hoggaaminayay waxaan rabnaa bal in maxay ahayday aan iska bareejayno gabdhihii Rwanda oo aan Soomaalidan wiilasheenaan siyaasadda isku wadaysta muxuu ahaayay laga socon la yahay inta ay isu keenaan anaga gabdhaha Soomaaliyeed aan baaqaq soo saarno oo niraahno maanta anaga idinku hoggaaminayna nabadda Soomaaliya qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay aasaaska Puntland xilalna ka qabtay xukuumadii soo maray intii ay Puntland dhisnayd ayaa ka waramay doorkii haweenku ku lahaayeen nabadda iyo horumarinta Puntland gabdhihii marka haweenkii reer Puntland waxay noqdeen haween iyaguna fahma in nabaddu ay tahay midii lagu harsanay iyo midii lagu hoyanay gabdhaha reer Puntland hadii aanu ahayn gabdhii meesha ku jiray waxaan u dagaalannay in Puntland ay yeelato marka wasiirada kuma jirin wasiir haween ah kuma jirin wasaarad haween waxa loo dagaalamay qoshantayadii gabdhood maanta anigu aan meesha ka joogo laakiin ay gabar kaliya dhimatay afartayada kale aan nool lahayn hase aad ay kala maqan yihiin waxaan ka marqaati kacaya gabdha 6 iyo 60 u dhigma inay ahaayeen waxayna gabdhahaasu ku dadaaleen iyagoo gabdho kale oo civil society ka shaqeynaya ama gabdho kale oo muwaadiniina oo reer Puntland in wasaarad haween lagu daro wasiirad haween la siiyo golaha yar oo golaha xukuumadda marka golaha yar buu ahaa anigu inuu 12 ahaa iyo inuu 9 ahaa ma kala sheeko laakiin golaha xukuumadeed oo yar buu ahaa in gabar soo gasho Puntland waa role model-kii markii la dhaho federaalka ama isteediyada oo dhan waxa yeelay
dalashadeedu iskama imaan halgan bay ku soo timid odayaasheenna nabadoonadeenna ismadeenna laakiin door aan la ilaawi karin baan haweenku ka qaatay taasna waxa keenaysa waxaan ka soo wadaa u soo qaatay nabadaynta haddaysan haweenku joogin raggu mar kasta waa kala cararay laakiin waxaa isku soo celinayay oo isku soo dhaweynayay haweenka ayaan ku dhex jiray marka haweenka horta sidaas Puntland waxay ugu yihiin muhiim wasiirka xogeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dawladda Puntland Saarakiin Cabdi Xirsi oo furtay shirkan haweenku uga wada tashanayaan doorka ku aadan siyaasadda iyo horumarinta nabadda ayaa ku dheeraatay doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarinta dalka waa ina anaga fursad diiraadino waa ina nabadii ka qayb qaadano ee bulshadu isku keeno maadaama anahay hooyoyinkii maadaama ay rageen yihiin caruurteen yihiin anaga ilaahay subxaanahu wa ta'ala naga dhex abuuray oo anaga inaan xoogaa jeheyno jihadi ba ka qasan marka aad baan ugu faraxsanahay isxilqaanka sameeyay oo ku garab taaganahay oo kula shaqeynayna Puntland waa wada hooyadii Soomaaliyeed oo waa dadkii ugu horeeyay hadda la 20 sano ma yara aad waxyaalo badan u soo qabtay Soomaaliya oo dhan u qabtay shacabka Puntland u qabtay dadku waa wada ehel dadku waa wada dhashay Soomaali meel ma kala jirto daawadayaal wali waxaan soo socda warka ku aadan dibad baxyaal reer Iiraan ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka magaalada caasimadda ay Tehran kuwaasoo ka cabanaya kadib markii Iiraan ay qiratay inay iyadu si kama ah ay u soo riday diyaaradii rakaabka siday ee Tehran ka duushay taasoo in ka badan 170 ruux ay ku nafuuday balse wararkii gudaha ayaa wali ku jiraaye Sheikh Maxamed Sheikh Cabdullaahi Sheikh Bardheere oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu qaday sharaf ugu sameeyay isimada waxgaradka iyo waliba uqaasha gobolka Mudug waxaana kala hadlay sheekhu ka shaqeynta horumarka iyo waliba amniga guud ee gobolka Mudug Burhaan Maxamed Cabdi oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warkan ka soo diray Sheikh Maxamed Sheikh Cabdullaahi Sheikh Ibraahim Sheikh Bardheere ayaa martiqaad waxa uu fidiyay isimada odayaasha iyo bulshada qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug kulankan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa looga hadlay sidii bulshadu ay uga wada qayb gali lahayd layskaga kaashan lahaa dhinacyada horumarinta iyo amniga Sheikh Ahmed Maxamed Cali Sheikh Ahmed Garyare ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qaybaha horumarineed ee ka socda gobolka Mudug faahfaahinaya 2000 in Sheikhna Sheikh Maxamed oo juhdi ku bixiyay in uu bilaabo airport-ka ku yaala deegaanka Heema waxa xilligaas loo doortay in uu noqdo airport-ka Heema airport-ka labaad ee magaalada Gaalkacyo madaxweynuhu wuxuu soo saaray dekreetada tan oo uu ku qeexay oo saxiix ah madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ka muuqdo halka iyadaas ay u jeedaan waa terminalkii oo diyaaraduhu ay ku xiran yihiin oo ugu talagaleen in mustaqbalka airport-ka Heema uu noqdo in garoonka Heema uu yahay garoon dawladda Puntland ay gacanta ku hayso fasax buuxana ay u haystaan inay isticmaali karaan waxa la diyaariyay codsiga kan oo lagu diyaariyay maskaxda iyo aqoonta dhamaan bulshada gobolka Mudug codsiga markii la akhriyay kadib isimada gobolka Mudug way saxiixeen aray decreet aan dokumentigaas aan idin tusay hadirtaan waa kii agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada xaajo dhagax baa lagu neenaasi jiray oo qoray oo ku socday madaxweynaha dawladda Puntland mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynuhu wuxuu soo saaray dekreetada tan oo uu ku qeexay oo saxiix ah madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ka muuqdo halka kadibna madaxweynuhu 9kii December 9kii 2003 dekreetada tan buu soo saaray ee uu ku amrahayo wasaaradda duulista iyo hawadu in ay airport-ka si buuxda dawladda u ixtiraaftay qaybna ay ka geysato maadaama uu yahay airport uu sahankiisa iyo bilowgiisa u lahaa Sheikh Maxamed Sheikh Cabdullaahi xukuumaduna ay sidaas mas'uuliyadiisa ay kula wareegtay deegaankuna inta looga imaanahayo ay gacanta ku sii hayaan xilligii dawladdii Cade Muuse waad ogtihiin oo dawladda federaalka kabitaankeedii bay ku jirtay oo diyaaradii Juba Airways ayaa sheekhu kireeyay ayadoo permission iyo ogolaansho looga soo qaaday wasaaradda duulista iyo hawada kadibna diyaaradaasi waxay si toos ugu degtay sida TV-yada iyo YouTube-yada ku arateen garoonka Heema oo taas ay tahay macnaheedu in diyaaradaha xamuulka ayagu xamuul sida inay si nabadgelyo ugu degi karaan si nabadgelyaan oo kici karaan gobolka Mudug aqligiisu waxa la idin ku yeeray inaan tala ka wada yeelano inaan ahmiyadda saarno mashaariicdii inoo soo socotay inaan la baylihin
عقلي السليم كأو كتليه هر مركين أي مشاريع ذي نسان كمل مرسل لهين قاركم بدأ أضياشة نبضون هذا إياه وين كجبل كمدوب يا سودو وي إن لسك كاشظور إن عيدا هر مريت أي أمن كجبل كمدوب وربحين تير دارايد ورنتا هيدا دوكمينت قال هيدا أن لكدو الأخري أدي أت بروق قناع وحان الله يا هاي وحان قاضنا يا أي نوضة فشن ثلاثة أس ديار بان أن هاي رالي بان وكان هاي إن قال كأيوه لبا إيربور يالتو لبدا با إن الله رسانو سوچي دينينا وحانو عطسانينا أو دولد كو عطسانيسا وحي كو عطسانينا وحاي هوري أبلان قادة إني فلسو أبنيغا يهورو مركا واسكو حيرينيهين لبادو با تاريخ دا والاقا شيكي إيربور كا هيماد والاقا شيكي انتو صوم مري انتو مدحوين صوم مري انتو اسم صوم مري انتو أضيال صوم مري waxa u dhimanaa waxa ay ahayd wax qabadkii maanta la dhaqaajin lahaa bay ahayd waxa u dhimanaa mar haduu markaa maanta halkaas soo gaarsiiyay waxaan leeyahay hilbu inuu ka baahan yahay aeroportki sheekh maxamed u heelin maayna aeroportka aanu heelino anigu waxaan leeyahay odayaalow iyo ikhyaarow iyo culimow iyo dhakhaatiir iyo wax garadow haday isimadeenii saxiixeen oo tiriyeen haatan magacyadoodii leenoo tiriyay anu waxaan leeyahay taageeraan leeyahay inteena kalena waxaan dhageysanay juudigii laga sameeyay meeshaas ilaa heer uu soo gaaray maanta waxaan ku degan waxaan ka duulaa haddeer gobol shafiiqiga markaan u tagaynay raisul barmaanka Puntland baa ka soo degayay waa meel la isticmaalayo dawladdu ogtay amnigeeda iyo hawsheed marka sidaa darteed waxaan soo dhaweynayaa sidii nabadoonka igu horreeyay bay yiri in isimadii iyo nabadoonadii naga horeeyay sida ay ugu saxeen u gacan taageen ma garanaysaa dhimo la dhameystiro wixii lahay lagu dhameystiro wixii la heli karo bulsho iyo dowlad baan isugu tagno waynu arkaynaa hadda wixii dadaal iyo waxqabad iyo hawl sheekha iyo dariiqadu ay ka mareen oo halkan ku soo bandhigeen marka waxaan leeyahay sheekha iyo dariiqada iyo inagoo dhanba aynu ku niyad samaan eerboorka ugu mashquulka badan dalkeena ugu nafac badan buu noqon doonaa eerboorka hadii ilaahay muddi ilaahay cimri ku siiyo sheekh maxamed sheekh abdullahi sheekh ibraahin ayaa waxa uu soo xiray kulankaasi wuxuuna bulshada qaybaha kala duwan ugu baaqay in la iska kaashado dhinacyada horumarinta iyo amniga gobolka mudug waxaan soo dhaweynaynaa ku faraxsanahay maalin farax bay noo tahay dadku inta badan isma arko maanta waxaan idinkugu yeernay inaynu marka hore cibaadada Ilaahay isku baraarujino ummatu Muhammad Ilaahay aynu ka cabsano waxaan idinkugu yeernay inaynu wada tashanno oo waxyaalaha jira oo hadda sheekhu ka sharqamiyay ama xagga ahaato amniga ha ahaato ama xagga islaaxdaati bayn ha ahaato dadka dhexdooda oo wanaag laga shaqeeyo oo la midoobo oo horumar loo istaago oo wixii mashaariic aha oo jiray oo hore oo sida maaragtay ka mid yahay madaarkii hore ee ka mid yahay airportkii hore oo kii dambe oo jiray uu ka mid yahay oo dekedu ka mid tahay oo waddadan wadaagsin oo ku tagto ilaa Tuurdibi ay tahay oo ay tahay waddadan ilaa Garow oo tagto oo masaliixda caamka halbowlayaasheedii ah oo isu socodka iyo horumarinta dalka qaybo weyn ka qaadanayo oo shaqooyinkoodii socday inaynu u istaagno oo nabadgelyada ka bilowno oo aynu iskaashano oo cibaadada Ilaahayna isku baraarujino fadhigayagu saas ku saabsan yahay sidaad noo soo ajiibteen iyo sidii aad maaratay hoggaanka dalka ugu ahaydeenu Ilaahay idinku asturay dhibaatooyinka jira geesaha oo dhan si aad u daminayseen saanu idinku tiirsanayn oo annagana aan idinku maaragtay bogaagsanaynay oo idin dugsanaynay adinkuna hawlihii aad noogu hayseen na waa idinkaga mahadcelinaynaa meeshiinni iyo meel ka sii dheer insha allaahu intii aad qabateen allah idinka abaalmariyo intii dambena aanu u wada istaagno annagoo wada jirno burhaan maxamed cabdi Puntland TV gaalkacay waxaaga daawadayaal warkii oo intaa ku dhan hadii marka la idin xusuusiyo qodobadii ugu waaweyn warka ku soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xubnaha dowladda Puntland madani Saciid Cabdullaahi Deni oo safar shaqo uga ambabaxay gobolka Bari ayaa degmada Carbo ee gobolka Bari waxa uu magacaabay gudoomiye ku meel gaar ah kaasoo xilka sii hayn doona inta degmadu ay ka yeelanayso gudoomiye rasmi ah
xilalaaliyaha guud ee dawladda Puntland ayaa ugu dambeyn waxa uu shaaciyay xilliga dilka lagu fulin doono eedaysanayaal u eedaysnaa inay ku fasiyeen dil u geysteen Aisha Ilyaas Aadan oo magaalada Gaalkacyo horey loogu dilay kadibna maxkamadaha Puntland ay ku xukumeen inay yihiin dambiyanayaal dambigaas galay kuwaas oo xilalaaliyuhu sheegay waqtiga xukunka dilka lagu fulin doono Wasiirka Wasaaradda Deegaanka ee Puntland iyo wufdiga hoggaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Boocame ee deegaamada hoosaga kaasoo dhawaan uu ayax weerar ku soo qaaday uu khasaare u geystay dhul daaqsimeedka degmadaasi Boocame Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dibad baxyaal aad u tiro badan oo reer Iiraan ah ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Tehran ee caasimadda dalkaasi Iiraan kuwaasoo dalbanaya in hoggaamiyaha awoodda badan ee Ayatollah Ali Khamenei uu xilka ka dego kadib markii ay dowladda Iiraan ay qiratay inay si khalad ah oo kama ah ay u soo riday diyaaraddii rakaabka 84-dii ku dul burburtay magaalada Tehran warkii waan idiin akhrinayaa anigu Guule Cabdulqaadir Binjire oo idinkaga imanaya telefishinka ee raadiyaha Puntland studiyihiisa magaalada London intaasi ayuu ku dhanyahay intaynu warkan warka xiga dib ugu kulmi doono waabaahda Puntland TV isku duuban oo idin leh nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh